safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ku eedeysay inay weerar ku tahay warbaahinta madaxa bannaan. Yuunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta ino haya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay maanta war maalmo koor ka soo yeeray hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ka ahaa wariye Haaruun Macruuf oo ka howlgalaalanta afka Soomaaliga VOA uu leeyahay xiriir qatar ku ah amniga qaranka Soomaaliya kana gudbay nidaamka warbaahinta. Qoraal kooban oo la soo dhigay barta Twitter-ka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay nisa inay weerar ku tahay madaxbannaanida iyo xurriyadda saxaafadda iyadoo amaan u jeedisay safaaradda kaalinta wariyarnimay Haaruun Macruuf. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa u qornay sidan: Haaruun Macruuf waa wariye ixtiraam mudan oo xirfad sare leh, waa mid ka mid ah wariyayaasha ugu saameynta badan. Weerarka nisa wuxuu hanjabaad u yahay saxaafadda xorta ah iyo madaxbannaanida oo aas-aas u ah dimuqraadiyadda iyo xisaabtanka dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay safaaradda. Hadalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa jawaab u ah qoraalkii dhawaan ka soo baxay nisa ee ka dhanka ah wariye Haaruun Macruuf, taasoo si weyn dad badan uga falceliyeen. Labadii bishaan ayay nisa qoraal ku daabacday bartida Twitter-ka waxay ku sheegtay in wariye Haaruun Macruuf tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadeyso iyadoo ku eedeysay in uu leeyahay xiriir khatar ku ah amniga qaranka kuna kacay falka baxsan anshaxa warbaahinta. Wariye Haaruun Macruuf wali kama jawaabin hadalka ka soo yeeray hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. Dad badan oo ka howlgala warbaahinta Soomaaliya ayaa hadalka nisa ku tilmaamay mid lagu hanjabayo wariyeyaasha gudaha dalka ka howlgala oo aanan ahayn mid lagu dan leeyahay wariye jooga Washington. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyaan qarax shalay ka dhacay Jawhar waxay ku soo dhigeen gacanta. Bashiir Cali Daahir ayaa magaalada Jawhar ka soo waramay. Howlgalka baaritaanka ee ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Jawhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka fuliyeen xaafadaha magaalada Jawhar ayaa waxa uu mid ay ku baadi goobayeen kooxihii ka dambeeyay weerarkii qarax ee maalintii shalay ka dhacay magaalada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Jawhar ee hoggaaminaya howlgalkaasi ayaa sheegay inay ku soo qabteen tiro dhalinyaro ah kuwaasoo baaritaan lagu sameynayo qayb ka mid ah kuwa kalena la sii daayay. Waxaana howlgalladan ay tilmaameen saraakiisha nabad sugidda ee ka howlgala gudaha magaalada Jawhar inay sii socon doonaan ilaa laga hortagayo weerarada. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Bare Maxamed ayaa maanta booqday isbitaalka magaalada Jawhar, kaasoo uu ku booqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dad shacab ah oo ku dhaawacmay qaraxii maalintii shalay ka dhacay bartamaha magaalada Jawhar. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Bare Maxamed ugu baaqay laamaha amniga in ay gacanta ku soo dhigaan cidii ka dambeysay weerarkaasi. Hay'adaha amniga waxaan leeyahay dadkii dadkaasi dhibkaas u geystay muxuu ahaa tallaabo sharciga waafaqsan la qaaday amniga aad loo sugo maadaama xaalad yacni kala guur lagu jiro dalkana uu ku jiro xaalad muxuu ahaa degdeg ah ku jira. Waxaan leeyahay hay'adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle jiifka kaca ee dadka shacabka difaaca muxuu ahaa dadka amnigiisana Ilaahay ku soo adinka ayaa idin sugayaan. Marka hore maanta waxaan soo booqanay dhaawacyadii shalay casarkii bombadii ka qaraxday boostaajada magaalada Jawhar. Runtii shan ruux ayaa ku dhaawacantay, qofna waa ku dhintay. Dadkaas waxaa ka mid ahaa xildhibaan sikariye Muumin Hidowle oo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsanaa. Runtii qalliin yar ayaa lagu sameeyey, aad iyo aad ayuu muxuu ahaa runtii fiican, xaaladiisu fiican tahay. Waa la sii dhaqaatiirta noo sheegeen waa lagu guuleystay. Dad kaloo iyagana dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen, iyagana shaqada ku jiraan aad ay fiican yihiin. Sidoo kale waxaan tacsiyeynayaa qofkii dhintay, dadku ka dhintay. Waxaan leeyahay samar iimaan, Allah idin ka siiyo bedelkiisa khayr qaban, Allah idin siiyo. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jawhar. Aad buu mahadsan yahay wariyaheena naga soo waramay magaalada Jawhar. Caruur iyo dumar lagu laayay dagaal beeladeeda ka socda gobollada Shabeellaha Hoose iyo Jubada Hoose. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay soo cusboonaysiiyey dagaal beeladeeda? Warbixintan waxaa inoo haya wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed. Deegaanada Fuuma, Kooyaame iyo Shabeelle oo qiyaastii 40-50 kilomitir galbeedka uga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose iyo magaalooyinka Walaween iyo Diinsoor oo ka kala tirsan gobollada Baa iyo Shabeellaha Hoose waxaa ka socda dagaal xun oo saqiiro gowrac iyo urdu xata ah oo u dhexeeya beelo halkaasi wada dega. 3-7 ee lasoo dhaafay magaalooyinka Kismaayo, Diinsoor iyo Walaween waxaa ku dhintay ugu yaraan 150 qof, kuwaasoo qaarkood ku dhintay dagaalo ay galeen halka qaarkoodna loo dilay aanooyin qabiil.
dadka dhintay 13 ka mid ah waa caruur ka yar da'da 10 sano halka 8 ka midna ay yihiin dumar qaar kood uur leh sidoo kale waxa ku jira odayaal waayeel ah oo gaaray da'da 70 sano qaar ka mid ah caruurta iyo dumar kale laayay waxa loogu tagay guriyahooda iyo dugsiyada quraanka waxana dilkooda loo adeegsaday rasaas iyo gowrac beelaha qaar ee dagaalka ku jira ayaa baraha bulshada internetka soo dhigaya muuqaalo ay ka soo duubeen dad ee laayeen way ku jiraan birmageedo waxayna u arkaan dab iyo guuldarro weyn oo ay gaarsiiyeen dhinaca ka soo horjeeda xiliban daahir amin jeeso oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in caruur badan iyo dad kale oo waayeel ah oo aan dambi gelin la laayay boqolaal kalena ay barakaceen may dad badan aan dhintay oo labada dhinaca caruur yaryar la dilay ilmo yaryar oo muxuu ahaa hadda waxa la sheegi karin waa ilmo yaryar oo wax ma kasta haween dadka noocaas ah la dilay dad ilaa 25 u dhaaf ah dhintay oo ay ku jiraan 9 qof oo magaalada iyo nabada inta ka shaqo tagay baadiyaha si ay shaqo tagay shaqadooda ku maqnaa kadib magaalada markay waxay soo shaqeeyeen soo gashay islaayeen jidka loo galo la dilay waxaa ka mid ah dad magaalada awad ay ka dhacay aan ka qaxino maatahay oo nimankaas dadkaas la dilay markii la maqnaa kadib guriyooda lagu laayay oo looga aaray nimankaas dadkaas la dilay looga aaray ma qofar xumo weyn ka dhacday meesha waana ka xumahay waana ka tacsiyay dadkii heeradii dadka oo iska dhin soo riimaan Allah ka siiyo waxa hubaal ah cid kasta oo dagaalkaas horeysay inay dambiilayaal yihiin waxa aad u yar dadaalka ay wadaan maamulada Koonfur Galbeed Jubaland iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxayna qayb ka noqdeen dadka diraya baaqyada ku aadan joojinta culadaha halkii ay ahayd inay ka shaqeeyaan joojinta dhiiga daadanaya Senator Iftiin Xasan Baasto oo ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay qof kasta oo culadaha socda joojin karta inay ka qayb qaadato sidii loo badbaadin lahaa birmageedada la laaynayo iyo dhalinyarada isdilaya waa dagaal ahli ah dad walaal ayaa meesha ku dagaalamayo oo ehela oo xigaala oo dad haddii maanta aan ku dhigi karo waxa ay ruusan yihiin waa dhaafisan tahay marka waxaan leeyahay baaq nabadeed baan diraya oo labada dhinac oo deegaanada odayaasha deegaanada odayaasha Soomaaliyeed oo deegaanka ka soo jeeda inay arrinta ka qayb qaataan arrinta gurmad ka sameeyaan la joojiyo dagaalkaas waa dagaal ahli ah waa dagaal walaal waa dagaal sokeeye waa dagaal xigaal ah dadka isdilaaya ma aha wax macno maanta isku hayo male dadku maanta Soomaaliya carradu waa ka badantay waxa la isku dagaalaya wax la garan kara ma aha waxaan leenahay war alleheen allah adoon yahay joojiya dagaalka labadiina dhinac oo walaalaha oo heelka oo mas-uuliyadooda aan ahayn anagu waxaa dhig nagu filan inta meesha maanta ku dhimatay inta ku dhaawacmay usbuucdan iyo baryahan meesha dagaalka ka socday waxaan ku baaqayaa in dagaalka la joojiyo dadka walaalaha oo ku dagaalamaya meesha waxaan markasta iyo markasta ugu baaqaynaa inay joojiyaan dagaalka waa ku dhimay oo kugu dhimay alla dilaahi wax luusa dilaa waxaan garan karna maaha odayaasha dhaqanka ee qaar ka mid ah beelaha dagaalamaya ayaa idaacadda kulmiye u sheegay in dagaalada socda ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin dana dhaqaalo iyo mid siyaasadeed kale halka qaarkoodna ay sheegeen in lagula dagaalamayo hub dowladeed iyo mid maamul goboleed madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gudiga arrimaha gudaha ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubaland ayaa todobaadyo kadib markii la laayay birmageedo badan soo saaray war saxaafadeed oo lagu dalbanayo in la joojiyo dagaalada socda xilli goobaha lagu dagaalamayo meelo aan ka fogeyn ay joogaan ciidamada qaranka iyo kuwa Jubaland Kismaayo iyo Walaween oo ay dagaalada ugu daran ka dhaceen wali waxa ka socda abaabul dagaal waxana dhinacyada u imaanaya gurmadjo mana jirto cid ilaa hadda ku baxday dagaalada sidii loo joojin lahaa marka laga reebo baaqyada warbaahinta loo marinayo waxana dawladda federaalka ah iyo maamulka Jubaland lagu dhaliilay sidii u wajeen arintan
dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dad loo soo qabtay kufsi dhawaan gabdha yaryar loogu geystay degmooyinka Afgooye iyo Balanbal oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Xareelaliyaha guud ee dalka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay kiisas kufsi ah oo loo geystay gabdha aad u yar kuwa oo maalmihii dambe kuwa oo maalmo ka hor ka dhacay degmooyinka Afgooye Balanbal oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Xareelaliyaha ayaa sheegay in dhacdooyinkan ay u soo qabteen dad badan dhowaana maxkamad la soo taagi doono. Dhinaca kale, Suleyman Maxamed Maxamuud, xareelaliyaha guud ee qaranka, ayaa digniin u diray odayaasha isku dayaya in kiisaska kufsiga ay xalka galaan. Xafiiska xareelaliyaha guud ee qaranka uu soo gaaray una hayo kiisas kufsi ah oo saddex ah oo loo geystay gabdha sabi ah oo da'doodu kala tahay 3 jir, 4 jir, iyo 7 sano jir. Falkaas kufsiga ah waxa uu ka dhacay degmooyinka Afgooye iyo Balanbale. Xafiiska xareelaha guud ee qaranka asagoo gudanaya waajibka saaran waxa uu markiiba faray hay'adaha booliska iyo hay'adaha baarista in si dhaqso ah loo soo qabto dhammaan eedeysanayaasha ku eedeysan kiiskan, waxa uuna si maalinla ah u hagayaa baarista ay wadaan hay'adahan ku shaqada leh. Dad badan baana loo xirxiray oo u xiran kiisaskaas, waxaana socota baaristii loogu talagalay, taas oo maxkamad lagu horgeynayo. Xafiiska xareelaliyaha waxa uu uga digayaa odayaasha iyo nabadoonnada ay niyadooda ku jirto inay kiisaska kufsiga oo noocaas oo kale ah inay ka galaan waanwaan iyo wada hadal iyo wada xaajood. Xafiiska marna kama aqbalayo hay'adaha baarista iyo booliiskan wuxuu amrayaa qof kasta oo isku daya in uu farageliyo ama waanwaan uu ka galo ama wada xaajood uu ka galo kiisaska noocaas oo kale ah in la horkeeno maxkamadda si loogu ciqaabo falkaas uu galay. Todobaadkii aan soo dhaafnay ayaa degmada Afgooye waxaa kufsi loogu geystay gabdha aad u yar kuwa oo da'dooda lagu qiyaasay 4 jir ilaa 3 sano jir. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamada ka tirsan ilaalada madaxweyne Waare ay weerar ku soo qaadeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta inoo haya. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo diidan inuu xilka wareejiyo isla markaana ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo galabta shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu sheegay in maanta ay weerar ku qaadeen ciidamada ilaalo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Cali Maxamed Caraale wuxuu sheegay in ciidamadii maanta weerarka ku soo qaaday xarunta ay iska caabiyeen ciidamada ilaalinaya xaruntaasi, isagoona sheegay in ciidamada AMISOM ay ka qayb qaateen dagaalka. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale sidoo kale wuxuu sheegay in labada ciidan ay isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Beledweyne, isla markaana wuxuu baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago weerarkii saaka ka dhacay ee xarunta dowladda hoose ee gobolka Hiiraan. Xarunta haddana fadhiyo ayaa saaka waxa weerar ku soo qaaday ciidamo staff ah madaxweynaha Hirshabeelle ama ka amar qaata madaxweynaha Hirshabeelle. Saaka markay saacaddu ahayd 9:00 subaxnimo waxay soo qaadeen weerar. Weerarkaas alxamdulillah waxba kuma aysan dhiman, waxay iska caabin kala kulmeen ciidamada ilaalada ka ah maxaan ku yiraahdaa xarunta maamulka gobolka iyo ciidamada AMISOM. Waxaan u mahad celinaa ciidanka AMISOM oo runtii qayb weyn ka qaatay saaka inay difaacaan xarunta hadda aan fadhino iyo xarumaha kale iyo xafiisyada dowladda oo mar walba u helan inay ilaaliyaan madaxda dowladda. Waa u mahad celinaa. Waxaa kaloo baaq u diraa ciidamada dowladda ee fadhiya gobolka Hiiraan, noocay rabaan ha noqdaan, inay fadhiyaan meelaha ay fariisimadu ah, inay ilaaliyaan amniga, inay joogaan xarumahooda. Waxaa kaloon maxaan ku yiraahdaa fariga ciidamada AMISOM inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo amniga ka socda gobolka Hiiraan, inay si gaar ah ula socdaan. Waxaan mar labaad u soo jeedinaa baaq dowladda Soomaaliya inay si degdeg ah u soo farageliyaan. Haddan la joogo xaaladu way cakiran tahay. Waxaa ishor fadhiyo ciidamo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda oo la adeegsanayo oo loo adeegsanayo dagaal aan sharci ahayn. Sidaa darteed in si degdeg ah lagu soo farageliyo aad iyo aad ayaan uga xumahay,
shaqooyinka noocaas ah waanu ka hadalnay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhawaan xilka ka qaaday Cali Maxamed Caraale gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan isagoo qaaday xilka qaadista uu ku sameeyay madaxweynaha maamulkaasi madaxweynaha Filipiin ayaa amray ayaa laamaha amniga ku amray inay toogtaan qofkii ay bannaanka ku arkaan iyo amarkaas oo durbaba dhaqan galay madaxweynaha waddanka Filipiin ayaa amray in laamaha amaanku ay toogtaan cidii jabisa amarka bandowga ah ee dawladdu ku soo rogtay dalkaas sababta ay dawladdu bandowga ugu soo rogtay ayaa ah cabsi laga qabo in cudurka coronavirus uu ku sii fido waxana maanta ciidamada booliska dalka Filipiin ay toogteen nin da'diisa lagu sheegay 63 sano kaas oo la sheegay inuu u hoggaansami waayay amarka ciidamada wararka qaar ayaa ku waramaya in ninkani uu ahaa qof madaxa looga jiray laakiin madaxweynaha Filipiin ayaa amarka bixiyay dhawaantan waxana muuqata in durbaba ay fuliyeen amarkaas ciidamada amaanka gudahan waxa ay gaareen dadka u dhashay waddanka Filipiin ee ku dhacay cudurka COVID-19 ilaa 300,000 qof iyadoo dadka u dhintayna ay gaareen ugu yaraan 50 qof oo reer Filipiina amarka madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu adkaa ay bixiyaan madaxda caalamka tan iyo intii uu dunida ka dilacay cudurka COVID-19